maasantii markoo horeysa waxaan rabaa inaan mahad celiyo gudoomiyaha gudiga iyo dhamaan xubnaha gudiga runtii shaqada wanaagsan ay qabteen waana amaanayaa mudane gudoomiye sidaa ka warqabtid doodan maalmahan socotay xildhibaanada runtii afkaar badan iyo ra'yi badan ayay soo gudbiyeen waxaa xildhibaanada qaarkood ay tayeeyeen hindi sharciyadkan hor yaallo kuwa qaarkoodna waxay muxuu ahaa ay muujiyeen welwel badan oo ka haysto si shaqsiya kuraastooda intaba wax wanaagsan ayay sameeyeen mudan guddoomiye haddii si kooban fahamka guddiga wax yar in laisdhegaysto wax yar in laisdhegaystaa fiican moogta haddii si kooban waa mahadsantahay guddoomiye haddii si kooban aan u fiirino muxuu ahaa hindi sharciyeedkana hor yaalla sida ay u soo qaabeeyeen guddiga marka u horeyso waxaa gundhig u ah dhowr mabaadi' oo muhiim ah in xildhibaanada aan fahamno waa aad u wanaagsan tahay gundhigga koowaad waxa weeye in la ilaaliyo nidaamkii 4.5-ka sababtuna waxa weeye weli dalkeenna uma bislaanin inaan ka guurno nidaamkaas waxaa kaloo gundhig u ah in xildhibaanka maanta qabiilka matalo oo laga guuro ee loo guuro xildhibaanku inuu matalo xisbi iyo deegaan waxaa kaloo gundhig u ah soo gudbinta muxuu ah guddiga bandhigooda waxaa gundhig u ah in maamul goboleed walba xildhibaanadii sidii looga yimid loogu noqdo oo mataqaanaa xildhibaanadii maalan hirshabeelle 38 ka timid in 38-kii ku noqdaan oo meeshaa laga soo doorto waxaa kaloo gundhig muhiima u ah in hoos loo soo dhigo oo doorashadii noocii hore oo dhacay nooc ka wanaagsan ay timaado oo ay recommend gareeyeen in markaan doorashadu aysan ku sinaanin magaalo madaxyada maamul goboleedyada hoos loo dhaadhiciyo runtii mudane guddoomiye intaasba waa horumar wanaagsan iyo talo wanaagsan iyo gundhig wanaagsan oo guddigu na soo hordhigay mudane guddoomiye su-aashu marka waxay imaanaysaa sidee 4.5 loo dhowraa xildhibaanka loo uga guuraa inuu matalo qabiil ee u guuraa inuu xisbi iyo matalo deegaan sidee arrintaa laysku qabadsiinayaa su-aalo laga dhawaajiyey wax badan ayay tahay aragtida guddiga sidaan anigu fahmay mudane guddoomiye waa nooca ugu wanaagsan waxay soo jeedeen nooca ugu wanaagsan ee laysku waafajin karo noocaas hadba waa noocee marka inaan wax yar jilciyaan rabaa mudane guddoomiye ka soo qabo kursiga aniga aan ku fadhiyo maanta in la geeyo magaalada beledweyne sidoo kalena la geeyo 9 kursi oo kale oo meeshaa la geeyo 10 kursi in la geeyo dood iyo muxuu ahaa kambayn kadib reer beledweyne waxaa loo dhiibi doonaa oo la dhihi doonaa 10-kaas kursi ee magaaladan la keenay kala doorta dadka ku fariisanaya marka reer beledweyne waxay fursad u helayaan iyagoo aan qabiil ahayn oo deegaankaas ah in ay kursiga aan ku fadhiyo oo 5 qof 10 qof ay ku tartamayaan 6 qof wixii doono oo xisbiye ka tirsan oo xisbiye ay soo sharaxdeen in reer beledweyne ay kala doortaan markii sidaa laygu soo doorto anigu waxaan matalaa beledweyne ee ma matala qabiil dambe waxaan matalaa xisbiga magaciisa aan ku tartamay ee ma matala qabiil marka nidaamkan guddigu noo soo jeediyey waxyaalaha naga xoreeyey oo ummadda soomaaliyeed ka xoreeyey una dhaweeyey nooca aan haminayno ah halka cod iyo halka qof loo sii dhaweeyey waa noocee marka horta wuxuu naga xoreeyey nidaamkan hadda lasoo bandhigay in oday iyo ergo iyo qabiil intaba doorashadeenna ay ku tiirsanaato wuxuu tayeeyey nidaamkan wuxuu tayeynayaa xildhibaanka noocan uu noqonayo
waxaan hubaa nidaamkaas dib loo soo doorto baarlamaanka tayadiisu inay kor u kacayso waxa kale oo naga xureynaya lacag waadan oo wixii waaladi ka dhacday kasebinka hore oo kale naga xureynaya waxay kharashku ku soo ururaya oo kaliya intii sheeds iyo koofiyado iyo muxuu ahaa biyo lacabo ay ku soo aruuraysaa marka waxaan codsanayaa mudada gudoomiye ku soo gabagabeynaya gudoomiye fanaayaal ani waxaan rabaa inaan toos u gudagalo qodobada aan rabaa inaan ra'yigayga ka dhiibto qodobka ugu horreeya wuxuu noqonayaa qodobka 16aad faqradiisa koowaad iyo labaad faqradda koowaad waxay leedahay isdiiwaangelinta codbixintu waxay u furan tahay qof kasta oo soomaaliya oo gaaray da'da 18 sano aqoonsiga qofka soomaaliga ku xusan faqraddan koowaadna wuxuu leeyahay waxaa loo raacayaa sida uu tilmaamayo qodobka 29aad faqraddiisa 8aad iyo qodobka 8aad ee dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka dhaqangalka ka meesha waxaan rabaa marka qodobada aada soo qaadateen oo meeshaan lagu sheegay iyo waxa ku qoran waa kala duwan yihiin in la saxay u baahan yihiin marka qodobka 29aad faqraddiisa 8aad waxay ka hadlaysaedaba horta wax la yidhaahda caruur oo sharcigu uu ku qeexayo dastuurka qodobka 8aadna wuxuu ka hadlaa 4 faqro ka kooban yahay wuxuuna ka hadlayaa jinsiyadda iyo sidoo kale jinsiyadda in sharcigu ka soo saarayo golaha shacabka iyo qaabka lagu xadidayo helitaanka jinsiyadda iyo qaabka lagu weynayo iyo sidoo kale inaan qaabka qofka aan looga qaadi karin jinsiyadda marka waxaasoo dhan kama hadlayaan aqoonsiga qofka soomaaliga wax la yidhaahdo dabcan markaa ka hadasheen oo dhaadeen shuruucda kale dhaqangalka dalka ka ah waxaa jira sharci low number 28 oo soo baxay 22 December 1962 asaga ayaa qeexayo ka hadlayaa qofka soomaaliga waxa loola jeedo inuu aabihi soomaali yahay inuu degan yahay dhulka jamhuuriyadda soomaaliya iyo inuu asalkiisu yahay ee soomaali micneheedu marka wuxuu yahay shuruucda kale dhaqangalka dalka ka ah markii la aado qof kasta qofka degan jabuuti iyo kan degan jigjigo iyo kan gaarisa degan iyo midka degan muqdisho isku sii u codaynayaan waaye micneheed meeshaas marka waxaan u malaynaa inaan laga maarmi doonin sharciga jinsiyadaha ee qodobkaana uu tilmaamo dastuurka in la sameeyo inay lagama maarmaan tahay marka meeshaas waxay u baahan tahay sharaxaad gooniya in la raaciyo ama sharcigii lasoo dedejiyo si ay u suuro gasho in layswaafajiyo tala-aan qodobka 32aad faqradiisa 4aad ee ka hadlaya waxyaabaha ka reeban ololaha waxaa la yidhi waxaa ka reeban xisbiyada inay ku ololeeyaan arrimo qabiil iyo kuwo diimeed iyo kuwo gobolays meeshaan marka xisbi ayuu qofku ka tirsan yahay deegaan doorashona waa loo geeyay kursiga kursigiina beelaha ku tartamaya la yidhi qabiilkiiaba la sheega muugta sharciga kamaba xishooninba 4.5kiina hala ilaaliyaa la yidhi dowlad goboleedna waxaa la yidhi deegaan doorashay kuu tahay say isku qabanee marka in la yidhaha qabiilkiina waa la diidaa dowlad goboleedkiina waa la diidaa oo laguma ololay karo sharcigiina ayda kugu qoranta meeshaas ma waafaqaydo aniga waxaan qabaa arrinta ka hadlayda arrimo qabiil iyo arrimo gobolays inaysan meesha ku jirin sharcigaaba tilmaamo dibniyan u tilmaamaayo talahan waxaan soo jeedinaa in meesha laga saaro qodobka 56aad faqradiisa 2aad 3aad 5aad iyo 6aad ee ka hadlaysa muddada qabashada doorashooyinka heer federaal waxay dib u dhici kartaa oo keliya hadday jiraan duruufo adag ayaa la yidhi duruufahaasna waxaa lagu sheegay musiibo qaran nabadgelyo darro baahsan oo dalka ka dhacda aafooyin dabiiciya dhulgariir cudurrada faafa abaaro baahsan fatahaado webiyada iyo duufaano waxay soo jeediyeen guddigu marka la yidhi haddii arrimahaas farsamo ay u qabsoomi weydo doorashadu 6 bilood ayaa dib loo dhigayaa haddii duruufahaas aysan meesha ka bixinna baarlamaankaasi jooga hal mudana gudoomiye mudanayaal ani waxaan qabaa qodobkan 56aad ee faqrooyinkiisa aan ka soo hadlay waxay ka soo horjeedaan qodobka 6aad iyo qodobka 91aad ee dastuurka ee xeerinaya in muddada xilhaynta baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ay ku muddaysan tahay 4 sano sidaas daraaddeed qodobkan ani waxaan qabaa meesha in laga bixiyo aafooyinkan iyo dagaaladan waxaan aad sheegaydiina dalkan horey uga soo dhaceen 64 doorasho la qabtay iyadoo etoobiya dalka inta kusoo duusha qaybo ka mid a ay qabsatay ayaa doorasho dalkan laga qabtay
وتي عبد الرشيد علي شرماك الله ونحرسته وراهدي سي هاد قعنا وكفو تينا إن قعنا وخد قالمينا برلمان كوكور جديد حلقة سبحان جو قاعدن عبد الله عثمان يا عبد الرشيد علي شرماك الله ونحرسته لبدو ذبي تاسي مركز صورة قال من غوكرتو عذر دارنا من غوكرتو قلب كلا بعدنا وحوي على بكون يا لبيه تمن دور شذا لبكون يكوي تمن لبكون لبيه تمن مركي دور شذا الغبني أبارة بحسن هذا الكلام كثير الله بقول يكنتم كن أو سومالي أيكوا بابين أو كل أذى ساسي ثان هذا الكلام دورش على غبط الله بكون يلحي طبعا أيه عدو جوجو وماله بالغرحين أيه أيه أنت اللي جت عاصمة يا وليبة وحلو جدا إيشك معي هذا دول قبل هذه أو دورش هذا الكلام هني وعائلات أمريكا ودور دارك ماشان للجلين أيه إنه سن كجيرين ساس درادة وحلى يرا إكستنشن وأما برلمان الله سماها أما ما ده الله سماين أيه الله ما أركو 27 ديسمبر هي 7 فبراير مدحوينها هي برلمانك دورشة إن أنت هذا عندك قطع أنا عدك صهيلان على جربه برلمانك وين ودي جانا دي سي هذا عد صهيله مدحوينه إنه ترتمال الربع لكن إلا يراد عفوين هيا ذلك عن كجيرة وهرو كجيرة جري هيا دورشة لقو بعدينا عذر دار عن مقبوله هم واي شرعي أنا كسور جيدة ومدرسة مالات ما أقبل كرتوا حان قبام ركض خذوا كاسين ليش لقتي روما سنتين بسم الله الرحمن الرحيم قدقة ما دعلنتي واسكس عنيسة ودردروه مركات بيوم عسيهين أنا شرعي أم باندول استاقيا مقدمات كلمة قليو ميالك السوء يكو قرنتهاي سدادي يتمن سنة وأهقفك عضينا يوم رشحة وحن سوجي دينا يا إن سيدان لو قرن موادين كستوء داد سدادي يتمن جر أيوب الحسنتو السقاشن مع الموت كهر حلقة وحلا دورنا يا والحق ويانا يا إنه كقيب قالوا عدين تدور شذا وإن لحد ذا سدي يتمنك ما بيش كوادا مركو كقالوا مش بيش اللواد مش بيش الدحاد سدا سين الشروع ده دور شوي كقو قرنتا سدا وكلا ملك سوي كقو قرنتا شرع قالوا حسي حزبي وحان سوجي ذينا يا إن لو دروا إسبهاي س حزبيه وحنا كقو قرن يا شرع حزبي ذا قذب كسقالات إسبهايس حزبية ويقلي كران أيوة وين يونيت هل يونيت دورشوني ويقلي كران بهالكستور حزبية إسبهايس حزبية إسلاش لابد أسمرك هو جنرال قطب كشني تمناد أيو قبل أمان يا قطب كشني تمناد فقرد اللحاد وحيو قرنتاي عد بحيو عد كيسة كدي بنا يا مالين تدورشوني ك ماشاء وإسكا دي وانجليه إسكا إسلاش إسكو دي وانجليه نويت كرسي وسكت إسكا وأسكت ديوان قليه وجوه كرا لكن مال كلا كرسي كلا أو قبل كلا أيو سكت ديوان قلي كرا إسكا إسلاش إسكو ديوان قليه فقرضة تضواد إسلا قلب كاس عد بحيه إسكمت ديوان قلي كرا هل ديغان دورشو كبدا وفقر عصب فقر عصب عن كوضعين لقدر عد بحيه إسكمت ديوان قلي كرا هل ديغان دورشو كبدا فقرضة تضواد إسلا قلب كشني تمناد عد بحيو حق الله هاي سنة يقرن تعود بحيو حق الله يعين وهلاه مركز الديوان قليه كارك الديوان قلنته وكل لما يسترين تهاي ففهمت كل حسن قطب كسجالي تمناد فقردي سلبات A إلا F A شرعيا قطب كاس ويترترين قديم قطب كيرف ريفرنسيجا أما تحرى عوسو قادنا يان قطب بدأ يترترين بيكو قرن تام مركز وحسو جهدين عندي بلوسو عليا ما دامه لوجم مارم ويقرأ الكوديم قضب كل حيه طبنات فقرضة الصدحات ديوان قلين تعود بحياشة وحا كرهبا محابيس تحكما كليها قرن ضد كوالا اما ديمر كاللوغ الجرم سيدة اصنا شرعي قهري وحي قرنيت قيب كي هرو لسو قد بيه كان يلو سو درميشا ستيب لو سو عليا وحان كلو قدر انا فقرع السبان سو جيدين ايا وحالقا جوجين ايا ان اي وحدورتان اما عديان عيدا مدى قلب كالسيدة شغدا كجرا مالين تعودين تدور شوي يعني عيدا ما دفيس يكو جرا لما دا هاي صباح أما عيدا ما دي أمان كي لالنا هاي صباح سيدا سينا شروع دا دور شوي كو قرنتا عيدا ديوتي كو جرا مالي كاس عدا انت ما إيمانيان يعني. وفقر عصب قضب كتماني تضبال فقر دا أفراد يونيك بايمتريك ايدنتيفكيشن قلبك نظام كحددات دا أقونسيات إهير كسرعيس ترجمة دوه إن سيدا سلو ترجمة نظام كحددات دا أقونسيات إيهر كسرائس ما دام إنجليش كلية ماشي قرنتها فقرة عصب
oo sharciga hore qodobka 18aad faqrada 7aad xisbiyada siyaasadda waxay u soo dirsanayaan wakiilo goobaha diiwaangelinta cod bixiyasha si ay ula socdaan in nidaamka diiwaangelintu waafaqsan yahay sharciga iyo inaysan jirin wax ka takoorid ama gubadfal ah oo muwaadiniinta qaar looga reebayo diiwaangelinta sifo aan sharciga waafaqsan. Talo waxaan soo jeedinayaa in faqradan sharciga lagu soo daro waa muhiim, aad ayay muhiim u tahay. Qodobka 20aad kii horey ku qornayd kuwa la tiray ku jirtay marka faqradaas in dib loo soo celiyo. Qodobka 20aad wuxuu ka hadlayaa kaarka cod bixinta in sidiisi loo soo celiyo marka laga saxo faqrada 1aad laf aan si fudud loo been abuuri karinna waxaa loo bedelayaa laf aan si naba loo been abuuri karin. Marka meesha 30 maalmood ahna waxaan soo jeedinayaa in lagu bedelo 9 casho ka hor kaarka qofku ka lumo in maaragtay bedelidiis inaan doorashada xilligeeda loo soo dhaweyna xilli ka hor ay xiranto kaar bedelidu qofkii uu ka lumo. Qodobka 21aad dhowrista xogta codbixiyaha. Dhowrista xogta codbixiyaha faqrada 2aad ilaalinta xogta diiwaanka codbixiyuhu waa waajib waxaana reeban in si sharciga aan waafaqsanayn looga faa'iidaysto. Waxaan dhihi lahaa sifo aan ahayn inta sharcigani ogolaanayo aan looga faa'iidaysan karin ayaan ku bedeli lahaa. Faqrada 3aad qof kasta oo isla qodobka 21aad weeye qof kasta oo aan sharciga iyo xeerarka kale ee dalka in laga saaro ayaan soo jeedinayaa waa xog bixintii xogta sirta. Xeerarka kale lama yaqaan, haddaan xeerka la cayimeyn in waxaan jirin meesha lagu qoro maa. Waa badan tahay laakiin waxaa maaragtay meel aan ka bilaabo ma aqaan, laakiin waxaan ka bilaabayaa yaa hadda meesha guudan waa la isla akhriyaa guddoomiye. Meel kastoo maxkamadda ay ku qoran tahay maxkamadda dastuuriga waa soo koobayaa meeshii waqtiga uu ku qornaa 6 subaxnimo in laga dhigo, meeshii 7 uu ku qornaa 6 maqribnimona lagu ekeeyo. Guud ahaan waxaan u gudbin doonaa guddiga ayaan la wadaagayaa musharaxa meesha dumarka ay ku qornayd, meesha qabyaaladda iyo meeshaasi ay ku qornayd. Qodobkaas muhiim u yahay, waxaa ka reeban xisbiyada inay ku ololeeyaan arrimo qabiil, meesha qabiilka qabyaaladda in lagu bedelo. Kuwa diimeed, meesha diimeed xisbigu hadduu arko wax diinta islaamka ka soo horjeedo xisbi kala wado waa la sheegayaa. Marka meesha diimeed la leeyahay kooxaysi diimeed in la yiraahdo oo kooxo sida qabyaaladdaba qabiilka ay u noqotay arrinta gobolaysigana, maadaama gobol loo celiyo in meesha laga saaro. Waxay ugu muhiimsan qodobka ugu dambeeya, qodobka 56aad oo extensionka sheegaya. Guddoomiye, intaas keliya ogolow qodobka keliya. Dib u dhaca doorashooyinka muddada faqrada 2aad, aniga faqradaas 2aad baan qabaa, 1aad iyo 2aad in lagu ekeeyo, 3aad iyo 4aadna in meesha laga tiro, faqrada 2aadna sidaan loo qoro. Muddada qabashada doorashooyinka heer federaal waxay dib ugu dhici kartaa oo keliya haddii ay jiraan duruufo adag oo aan suurtagal ka dhigayn in doorasho la qabto, taasoo ay isla go'aaminayaan daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya 3 bilood ka hor muddaxileedka hay-adaha dastuuriga. Waa in halkaas loo rifargareeyaa oo guddi doorasho iyo meelo kale inaan loo celin. Waa maasantiin guddiga ayaan la wadaagayaa xogtaan oo dhammaystiran. Tahay guddiga sida ay u soo dadaaleen waa uga mahadcelinayaa. Su'aasha aan qabo waxay tahay doorasho qof iyo cod oo Soomaali oo dhan inay ka qayb gasho ayaa qorshaha 2021-2022 ayaa degsan. Soomaalina dibadda iyo gudaha ayay ku nooshahay. Qorshahana sida meelaha qaar warbixintana lagu siinayay waxaa la yidhi baarlamaanka wuxuu noqonayaa 275.
لو بقولت دباتن إيشان نظام كي نقول دسنا واو ذا نقان 4.5 صدني يكو بيلاه اللقى هذا البدنية هاي إيوه من لحدن يكو بيلاها أو أي غيلة دير هذا سوماليا دبدا يجودها أيكو كلا نوشة هاي حقنا وحوليه مواطن سوماليا ملك استأسيق أوجو إنه أتكيس أو بحصده قرشها ما يدين كوجو جيرا شلاي إنن بيلاها وين توكدان أنا استعمال سوماليا مركو جو وكتر سنة أيه دبدا مركو تجي بيلاها يرير كوجو بيري ninkaas hadii xaq uu leeyahay inuu ka coday meesha uu joogo matii markuu Soomaaliya uu joogay beelaha waaweyn uu ka tirsanaa baad ku dareysaan mise markuu dibadda joogo beelaha yaryariska ku dareysaan ilaa walaa isku wareersan yahay meeshan waxyaabo farabadan oo isdhaaf dhaafsan ayaa doorashada soo bixi doona maadaama dalkan mucjiso ay ka dhacday qaabka marka aniga ee hadana للليه وان مان وان فود وحال الربا نيكي عط أما حسبي تراد بدن أوهلو إنو كراس تفر بدن إساق أوقاتو ماشا موحا ترادين لو بغل تدبات إشان لقافي مايو حديد أديغا آد بقل كيبا بقل كراس تماشا تال حسبي أوهلو ريارك أديغا آد كترسن تا إنت أوليه ليد ليدا هيا دن مركا نظام كان حقال لوغو دقمي دونا محاسه و بحين دوتان تي هور دورشه دد بناي هيد تن دورشدان ايدن مغعيده محاد اوغو تلغشينا دو بحساب والسلام عليكم.